آذن محمد علي محمود والشباب يا داعش كل حي استعماله مقعيدة جابري سعيد إلا الله بكون يتبان كي يكمدها الرضا أرقق حسدها وكقبير ميقة بلدوين وكل شيء محمد علي محمد فارح وداعش كو يستعماله مقع أبو هريرنا كسمايا يوغسو صفر كبيرستا كوحدة داعش سنة دي الله بكون سيديد يتبان كي كديب داوشادة جنال أي داعش كسميسة تلغرامكا waana halka uu ka bilaabay labo hoobida kooxda ku dhumaaleysta buuraha bari ee Puntland aadan maxamed cali maxamuud waxa uu ahaa bilowgiisa kuwa ay ugu yeeraan xisbada ee dhaxwareega jiray magaalooyinka Beledweyn Buulaburta Xaradheer iyo Buulafuulay waxaana mar dambe laga dhigay madaxa cunada ee jabhada degan duurka Deynuunay markala ayaa tabar hor leh lagu siiyay doodale waxaana loo diyaariyay dagaalada joogta culus fasax ka dheeraad ah maalmihii loogu talagalay kadib الشباب وحوو حرنا لحبل يدور يتبن عشو وحونا كعرو ذي حفسيقاسي كدب حوو سفري بوساسو ووكاها حوك سيدك حماشا لسمها لكن كوحدة داعشو باري كاقا اود بدن الشباب لولانا وكرد حيا اياه هشيش عصبو صوبان اكتا عادن لابا بغرو دولار كمريكان كا اياه داعش بيلهان وسين جرتا عادن عير كبيا كرول اياه لغو باري ديل كاقاد مدا اه وحونا كلح ديلي بوساسي دي سود ويسي madaxii gaayidka madaxtooyada Puntland laba xidig la Ahmed Hurfa Jaamac afalaatay September 2018kii shaalaatay October 2018kii waxa uu isla boosaasay ku dilay ganacsada cabitaan la ah Cabdiraxmaan Aadan Cali kadib waxaa loo soo wareejiyay Muqdisho boostayjada caalashii biyaha ee Bakaaro iyo Suubacaad ayuu dilal ka geystay 2019kii January 19kii ayuu hol wadaag Bakaaraha boostayjada caalashii biyaha ee ku direen isaga iyo laba kale gudoomiye laameed Ahmed Maxamed Nuur Ahmed Sheeqal iyo Abdullah Muhammad Ali Abdullah Dare 7-kii January 8 cishe kadib 2019kii waxa uu ku dhaawacmay aadan xabado oo midba mar la dhacayeen marxuum Ahmed Abdu Hussein oo military ka tirsana markaas ayuuna soo galay gacmaha sharciiga August 2019kii ayaa lagu xukumay dil toogasho ah aadan Maxamed Ali waxaan xilligaasi ay maxkamada siidaysay Cabdi Shakuur Haaji Barsanj oo dhaawac aadan qaaday laakiin ay maxkamadu wax dambi ah ku weysay Maxamed Cali Maxamed Abu Hurayra kadib safarkiisii Kismaayo Muqdisho ayuu yimid waxa uu sii maray magaalada Garowe isagoo isticmaalaya diyaaradaha rayidka ee isaga kala goosha Garowe iyo Muqdisho Caleela ayuu toobar kula qaatay koox kale oo ay ku jiraan Itoobiyaan Cabdulqaadir Muumin waayeelka ka gadooday Al-Shabaab oo saami qaybsi beeleed ka heli waayay ayaa tababarka u soo xiray waxa uuna ku galay laba dagaal miiraale intii uu joogo buuraha Calmado dagaaladaasi ayaa dhaxmaray labada koox ee suurad xumeysay diinteena suuban Muqdisho ayaa loo soo wareejiyay Maxamed oo qalfoof ahaan u sameeyay qurba joog aan abid Soomaali arkin waxaana tanay sababtay in gudaha Bakaaraha lagu siiyay tababar toogasho laifa howlgalkiisii xiga ayuu ka sameeyay suuqa Sinaay waxaana nolosha uu aqoonsaday kaabo marqaatiga suuqa Maxamed Cabdi Dhuxulo agosto 2019kii waxaana xilligaasi dhaawacay ciidamada amniga oo ku soo simay gacmaha sharciiga maxkamadda ciidamada ayaa ku xukuntay maaj 12kii 2020kii dil toogasho 3 sano oo aadan ah iyo 2 sano oo Maxamed ah kadib maanta ayaa lagu oofiyay xadkii qasaasta ahaa oo ay maxkamadda ciidamada ku xukuntay sida warbaahinta uu sheegay General Abdullah Buule Kami xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida 4 marxuum XW xooga Abdi Ahmed Hussein taariikhdu markii ahayd 7-kii bishii 1 2019 degmada Yaaqshiid waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuuminta sare ku xusan taariikhdu markii ahayd 1 bishii 2019 maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha 10-2022 waxaa lagu fuliyay xukunkii dilka ahaa sidoo kale Maxamed Cali Maxamed Farah Abu Hurayra 42 jir ah oo dil bareer ah u geystay marxuum X kormeere saddexaad dawladda hoose Maxamed Cabdi Dhuxulo Dawiil taariikhdu markay 8-8-2019 falkaas oo ka dhacay suuqa Sinaay ee degmada Warta Nabada ee magaalada Muqdisho waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumka sare ku xusan taariikhdu markay 12-3-2020 maanta oo taariikhdu tahay 26-10-2022 waxaa lagu fuliyay xukunkii dilka ahaa wabillaahi tawfiiq toogashadu ka dhacday fagaaraha tiirka cadaaladda ee school Bulusia waxaa joogay madaxda maxkamadda ciidamada xeer ilaalinta iyo saraakiil kale
وحافلينته هوشن كل عباديستي هل يكتر سندل جرياشينا عبدو غادر عيسور باهينتا غرانكا مقدشو